halka qabanno wasiirkaas oo kale noo qaban maayo shaqaanay oo ma garanaysaa doonaya inuu shacabiga reer Soomaaliland kala qaybiyo oo uu doonayo shacabiga reer Soomaaliland inuu cuqdad kala geliyo de waxa weeye dalka wuxuu leeyahay maxkamada caalamiga ah maxkamaduu leeyahay walow aanay dee intooda badani madax bannaaneyn waxa weeye waxaanu kula tiisan doonaa sharciga af soomaali xumada haddaad joojin weyno Soomaaliland oo keliya maahe maxkamadaha caalamiga aanu kaa dacweyn doona waxaanad iska badbaadisaa International Transparency Agency-ga qolada la yiraa musuqmaasuq adduunka waa kuwa imika dabagalka kugu haye kuwaana iska badbaadi baanu leenahay xisbiga wicid wuxuu kaa dacweyn doonaa maxkamada caalamiga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh sheekh aadan xaaji maxamuud aadan siro ayaa ka diriyay boobka lagu hayo hantida ummadda somaliland waa ka mar kale siciid xuseen yuusufo oo inoo qaada dhiga warkaas sheekh aadan xaaji maxamuud xiray aadan siro oo kamid a culimada waaweyn ee somaliland ayaa si weyn uga dayriyay xaaladda ay ku sugan tahay danta guud ee bulshadu waxaan u sheegay inay si weyn u boobayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka lacagta haysta sheekh aadan oo arrimahaasi kaga hadlay khudbaddii jimcaha ee shalay waxaada ladiisi ka mid ahaa subxaanallah dadka haddii madaxu ka qaldamo dhibaatadeedii hoggaankaas u qaldan hoggaanka baa u haysta dowlad hoggaanku waa ahlulxall walxab waa wadaadka ugu horreeya waa suldaanka ku xiga waa caadilka ku xiga taajirka ku xiga waxa weeye kuwa aqoontala ku xiga inta ummadda u muuqato wey ilaahay kuwaasi ayuu u toosiyaa